جلين كدن بإمانتا يالا فليا إن مناصبات هير كدو سريسا أي كد عدو قدها بدا الصوماليا غارهان دن كد كد هل كاسيو أي تاقي دونان مسؤولين سرسر أو كترسان دولد فدرالك الصوماليا أو كميدي هاي مدحوينها دولد فدرالك الرئيس الوزارها أي حبنا كلي كدب مركي أوسو غاري حالي سغباركي دكد مقالدا مقدشو مركبك سهمين تشدالك الصوماليا أي لغالي هاي دالك تركيغا كاسيو دوان كصوب حاي magaalada Istanbul madaxda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaas ka jeedi doona khudbad ku saabsan bilaabida mashruuca sahminta shidaalka Soomaaliya taasii oo qayb ka ah dhaqan gelinta heshiiskii sanadkan gudihiisa ay kala seexdeen dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga dawladda Turkiga ayaa sheegtay in ay bilaabayso qodista shidaalka Soomaaliya sanadka 2025 balse sagaashan ka cishay ugu horeeyay ayaa markabka wuxuu sameyn doonaa sahminta meelaha ay ku jiraan shidaalka si uu u soo bandhigo iyadoo uu ku wajahan yahay misna uu aadi doono dhanka deegaanada xeebta ee dowlad goboleedka Galmudug oo ah meelaha shidaalka Soomaaliya laga helay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirisaaq Umar oo dhawaan markii markabkan uu ka soo anbaxay magaalada Istanbul munaasabadii ka dhacday halkaas ee hadal ka jeediyay ayaa sharaxaya shidaalka saamintiisa iyo howlaha uu qabanayo markabka markabka maanta ayuu ka dhaqaaqay magaalada Istanbul wuxuuna ku sii socdaa insha Allah Muqdisho hadii Ilaahay raali ka noqdo markabkaas oo sidaan hore u sheegnay sameyn doono sahminta loo yaqaan 3D seismic oo ah sahminta ugu dambeysa ka horeysa inta aan la sameynin qoditaanka shidaalka waxay qaadanaysaa markabka wuxuu sii socon doonaa ilaa 20 cisho 20 cisho kadibna wuxuu tagi doonaa xamar insha Allah halkaas oo aan xaflad kale ugu qaban doono marka uu dhaqaaqo wuxuu tagi doonaa Galmudug oo ah meesha ay xirmooyinka shidaalka ah aan heshiiska kula galnay dawladda Turkiga waxayna bilaabi doonaan sahamintii 3D seismic ahayd sahamintaas oo socod doonta muddo ilaa ugu badnaan 9 cisho 9 cisho kadibna waxaa bilaabanaya in data-dii la soo aruuriyay la process gareeyo oo la turjumo iyadana qaadanaysa 3 bilood oo kale waxaan Ilaahay fadligiis rajaynaa marka in bilaawga sanadka soo socda 2025 shanta qoditaankaas uu bilaaban doono waxaan islaahay waa rajo fiican wa yaani wax aad runtii loogu farax maanta waxa ayadana sidoo kale qadarin weyn ah in madaxweynaha dalka Turkiga madaxweynaha Erdogan uu nagala soo qayb qaatay sagootinta xafladda sagootinta markabka waxaan islaahay waa maalin runtii geli doonto taariikhda Soomaaliya iyo Turkiga oo ah maalintii uu markabka halkan ka baxay asagoo ku sii socdo Soomaaliya muddo aan fogeyn insha Allah qoditaanka markuu bilaabdo waxa xiga waa in yaani Soomaaliya ay noqoto sidaan rajaynayno wadan patrol soo saaro wadan shidaal leh shidaalkaas soo saaro kana faa'iideysto dalkana uga faa'iideeyo umada Soomaaliyeedna uga faa'iideeyo haddii Ilaahay raali ka noqdo ammaan ka dakada magaalada Muqdisho iyo goobaha ku dhow ayaa maanta si weyn loo adkeeyay madama ay goobta ka dhici doonto saacadaha fowdan ugu soo hayo munaasabada lagu soo dhaweynayo markabka dhinaca kale waxaa xusid mudan in arinta ku saabsan qodista shidaalka Soomaaliya iyo saami qaybsiga khayraadka dalka ee dabiiciga inaysan jirin heshiis rasmi ah u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ka dhisan waxaana jira dawlad goboleedyada qaar oo heshiisadaasi hore u diiday sida dawlad goboleedka Puntland abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada